maanta ay bushu tahay bishii sideedaad todob aatan keygii aakun afaraaaan wasaarada howlaha guud dhulkii guranjurta somalilan waxay jawaab celin ka sameyneysaa shalay tolo eedeymo uga yimid qaar ka mid a xubnaha golaha deegaanka caasimadda hargeysa awooda koobaad ein la qorsheeyo oo la qaabeeyo dhulka waxaa iska leh wasaarada howlaha guud si ay sheegayaan xeerarka kala duwan ee qaranku leeyahay maalintii sabtidii wasaaradda <muchas> hawlahaguud gaar ahaa ota magaalooyin waxay qorsheynaysay beerta imo anbide beerta imo a bdd waxay ku jirtay beerihii koonfurta ka xigay madaarka caasimada hargeysa isla markaana xeer madaxwenemadamadaxweyne qarankai hore uu ku xayray beertaasi waxay soo martay hab maamul oo kala duwan oo kala dadambeeyey mid kastaanaa ahayd qorisku dhiib xiliba xili uusoo dhiibay muddo laga joogo labaiyo toban sano koonfurta madaarka hargeysa wuxuu ahaa dhul xayiran kuna xayirnaa xeer madaxweyne oo labo kun iyo labay toanksaan sheegay madaxweyneh qaranka hore u xayray laba kun afaryoaaata bishii shanaad ayuu madaxweyne musabiixi xeer madaxweyne xayraadi kaga qaaday dhulka koonfurta ka xiga madaarka caasimada hargeysa intaa kadib haddana guddi hawshaa loo saaray waxaa ay go-aamiyeen in la qorsheeyo beerta ilmo salabaanbidde gudidaas oo ka koobnaa wasiir siciid sulub wasiirka arimaha gudaha wasiirka hawlaha guud iyo duqa caasimadda hargeysa isla markaana madaxweynuhu mar kale hadana go-aamiyey isagoo wasiirka hawlaha guud faraya in beerta ilmo salabaanbidde la qorsheeyo ma jirto goobihii lagu go-aaminayay in lagu qorsheeyo beerta ilma salabaan bidde dowlada hoose caasimada hargeysa inta jeer iyo go-aamadii lasoo jeedinaya ba dowlada hoose qeyb ayay ka ahayd maalintii sabtidii ayayna waaxda qorsheynta magaalooyinka beertaas qorsheynteedii bilowday si da dadkii lahaa ee labiiyo tobanka sano oo beertaasi ka xayirnayd iyo beerihii la midka ahaaba beertii ugu horeysay ee la qorsheeyaa ay noqotay beerta ilmo salmaabidde hay-adaha kala duwan ee dowlada was deyly traan hay-ad kasta oo dowladeedna waxay leedahay intuu sharcigu siiyey ayay ka gudataa marka howl qaranku leeyaha la fulinayo halkaa waxaan ku hayaa dowladda hoose ee hargeysiy cashuurtii ay ka qabatay beerta ilmasar baambide si loo qorsheeyo isla markaana juwankii ay ku qabatayna waa kaa bishii sideedaad sagaal toankeedii ayaa cashuurta laga shubay beeta iaudanyaahala tl laamaaama hwlaaguudgasayaa hoose hadii aanay ogoleyn in dhulka la qorsheeyo sababta cashuurta qabanasa madabtaaiyagatgalaaltin baa la qashaawasaarada hawlaha guud ma jirto meela wax ku qararsatay iyo habeen a wax qorqorsheysay daraacad mudo laba cisho qaadatay ayay qorshaynta beerta imasala muddo ku jirtay dad laba toan sano xayirna ma garanayno sabab loo caraladeeyo sidaa si lamidana dhammaan beeraha kale ee xayraada laga qaaday waa la qorshayndoona qoreyntawsaarada hawaaguud baa yeelandoonta arinka labaad ee xildhibaanahaawasaarada hawlaaguud kusoo eedeeye waxa ahayd siat hadala udhigeen wasaarada hawlahaguud dhulbay halkaa ka qaadatay ma jirto haba yaraatee dhul hakaalaga atayamadh id lga aaday dhulka kliyata waxa laga qorsheeyay beertaimasal baabudde intaas oo beerood oo kale ayaa hadhay cid laga qaadayna ma jirto muwaadinintii beertaa lahaana si fiicanbeerta lagu qorsheeyay muddo laba cesho ayaanay socotay waxaan dadka u bayaamineynaa beer wasaarada halaaguud aatay inaana jirin dhul wasaarda hlagud qaatay inaana jirin dhul cid gaaro loo qaadayn inaana jirin <imitation> arinkashalay toole xildhibaanada a ka dhawaajiyeen ee loogu goodinayy dadweynaha elahaa beeradama la qorsheyn maayo waxaanu leenahay awood malaha mudanayaasha golaha deegaanku inay yidhaahdaan beero lama qorsheyn karo waana la ayay in beer la qorsheeyo ama magaalo qorsheyn laga joojiy waa iskal gudiaashyntaqaranka aranu cid buu xil saaray in dhulka la qorsheeyo gudidaasbnayaana awooda ugu sareskale udiana waxa gudoomiye ka ah wasiirka wasaarada hawlaha guud iyagaana joojin karameel lagu joojiyy oo layidhi beeraha lama qorsheyn karo oo iiga iyiiga iymudiyo mudadaas wa anbnaandawaaanlen taa waba kama jiraan meel guddida nashqadaynta qaranka ay kaga soo baxday in beeraha lagu xanumen ma jirto muwaadin xaq waxaad uleday inaad beertaada qorshaysato goorta aad doonto xilliga aad doonto adiga u madax banaan sharcibaad ku qorshaysansaa arebeertaad qorshe ku yeelansaa wi sharci daro ah cidna lagu ogolaan maayo wasaarada hawlahadhulkii gurtur somalilan iyadaa iskale qorshaynta beeraha ama maymagaalooyinka wixii qorshe ah waxaa iska le wasaaradda hawlaha god sida uu tilmaamayo xeel number 7eventeen oona halkaa ku hayo xeerka maamulka dhulkii magaalooyinka qodobkiisa afraad waxay iska leh wasaaradda hawlaha guud cid la wadaagtaa ma jirto taana dadweyneahaan o cadaynna